إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد waxaan ku soo jirnay kitaabkii qawaacid al-usul sunnada ayaan ku dhex jirnay ijaasadan soo gaarnay thumma al-ijaasatu ijaasadu maaha midii oo duruqda suufiyada maahan taas mid iska kooxsamay fiye ahayd taas diin ma ku tacalluqin inda isku dhajiya waxa la yiri meerina ijaasadii la insiina marada ku dhig wax iska oo kooxsamaysiya oo dadka kale to looga duwayo qofka hebel ijaasada siiyay waa dariiq hebla intaas laga rabay tan waa dariiqa cilmi oo cilmiga lagu kala dhaxlo weey marka wax shaqo isku leh maaha wixii shabahana maaha taas waxa inda isku dhajiya marada ku dhaga waxa weeyaan marka waxba loo sheegay qaar tawxiidkooda u sheegayaan oo tawxiidka muslimiinta ka duwan la ilaha illa allah muhammad rasuul fi kulli lamhatin wa nafasa ma adada wasa'il wax oo aan waxba ka garanayn oo dheer oo tawxiid lagu sheegay oo tawxiidkeeni la ilaha illa allah muhammad rasuul aan ahayn weeyday mid kale wax kale la socdaan ay qaar u meerinayeen qaarna wax kale hadba un dariiqada ku xiranta marka kaas iska kooxsamaysiyo ahaa ee dariiqa cilmi lagu kala dhaxla ma ahayn midan waa dariiqa cilmi lagu kala dhaxlayo isma laha thumma al-ijaasatu ijaasadii thumma al-martabatu martabada الثالثة صدحيدا الإجازة إجازة وي marka qabarka dhigo mubtada inta iska soo qadarati ثم مرتبة الثالثة صدحيدا الإجازة إجازة وي illa waxaan ku dhex jirnay maraatibta oo raawiga aan saxaabiga ahayn oo xadiiska ku wariyo tii koowaad ugu sarreeyay waxa shiiqa aqriyay markaas uu daalibkuna dhigaystay taas midda koowaad ee tii labaadna waxa daalibka shiiqa ku dulaqay shiiquna waa ka saxay oo ka dhigaysanay labadaas ugu sarreeyay midda saddexaad way ijaasadu ma thumma martabada الثالثة صدحيدا الإجازة إجازة وي إجازة معنيده وإذن waxaan ku idmay kitaabka hebela inaad iga warido ama xadiidka hebela inaad iga warido ijaasa macnaheedu waa idan waa intaas fayaqulu wuxuu leeyahay sheekhi wuxuu leeyahay ajaztu laka waxaan ku baneeyay riwaayatal kitaabi kitaabkii warintiisa kitaabka al-fulani hebel loo nisbeeyay aw amase masmuucaati ajaztu laka waxaan ku baneeyay riwaayata masmuucaati ahadiista aan maqlay dhammaantood inaad iga warido idan marka ijaazada laba shay ayuu dhinaca laga fiiriyaa dhanka koobaad laasim idan waa in shiiqa uu ka soo baxaa idankaasuna labu ku imaan karaa inuu yahay qowli iyo inuu yahay kitaab labadaas uu ku imaan karaa kii qowliga ayuu noo sheegay wakadal kitaabaduna waa la mid inuu u qoro oo waqad inta u qoro uu ugu qoro waxaan kuu ijaazeeyoon kuu baneeyey inaad iga warido kitaabka hebel ah ama axaadiista aan maqlay inuu u qorona waa la mid oo waraqadaas uu u dhiibo oo la gaarsiiyo marka ijaasadu waa idan laba dariiqayna ku imaan kartaa lafdi iyo kitaabi taas waa dhinac marka tii lafdiga ayuu noo sheegay ajaztu laka waxaan kuu baneeyoon kuu ijaaseeyey riwaayatal kitaabi kitaabka warintiisa kitaabka al-fulani waa sheega sahih bukhari uu leeyahay mesela ama muslim uu leeyahay ana waxa mid kanu sheegaya kii uu markaas u ijaaseeyay sheegay kitaab al-fulani waa saaf aw masmuucaatina waa mid kale tanna waxay ka tahay mujaazu bihi shayga la isku ijaaseynaya la budda an yakuna macluuma waa laga maarmaan inuu macluum yahay waxa mamnuuc oo la diidaa inuu yiraahdo ajaztu laka an tarwiya anni ba'd masmuucaati ahadiista anigu aan maqleen soo naqliyay gobol kamidan ku ijaasay ma banaana ama inuu yiraahdo ajaztu laka an tarwiya anni ba'd sahih al-bukhari ma banaana hal ba'd waake ya yaqaan
marka mujaazu bihiga waxa laazim an yakuna macluuma say ku noqon kara laba mid ku noqon kara imma bit'yin wa imma bit'mim labadaas mid ku noqon kara imma bit'yin inuu ayino waa in dhiga sharxana misalada sidaas aan waxaynu ku dhigay sharxina ku taabo imma bit'yin inuu macluum ku noqdo wa imma bit'mim amimid inuu ku noqdo bit'yin xalala jeeda waa mid hormariyay أجزت لك رواية الكتاب الفلاني وتعيين وعينا وحنكو إطمي إنك إغوريدو صحيح المسلم تسوى بالتعيين وإما بالتعميمنا أجزت لك رواية مسموعات حديث كستون أنوب مقلي ويغوري كرتا marka tanawuxu lagu cayinay tacmiimka waxay ku cayinanta dhammaan ahadiista uu maqlay tan dambe marka waxa waajib ku noqonayda inuu dadaalo raawigu oo xadiis kasto u sugnaado agtiisa ka ansax inuu shiiqaan wariyay uu si wariyo ama ka raba juhd ila raadin daalkii ka rabta marka inuu marada dhexda ugu xirto uu shiiqan xadiistiisa daba galo kii uu yaqiinsado inuu wariyay oo ahadiista uu wariyay shiiqu uu kamid yahay idan uu haysta waa warina marka taasuna waa tacmiim marka ijaasaduna waa qowl iyo kitaaba mujaazu bihiga shayga la isku ijaasaynayana waa tacyiin iyo tacmiim waa inuu labadaas mid macluum ku noqdo taas waa ijaaza oo aysan la socon kitaab u dhiibay maahan inuu kitaabka u dhiibay kaniga wari hadda waxa la galaa mid kaleeto oo nooc ijaasada kamid ah uu yiri wal munaawalatu iyo munaawaladii waxay ku cadfan tahay tumal ijaasatu ثم المرتبة الثالثة الإجازة إجازة وهي والمناولة مناولة ويسكن مرتبة بل تنافسي سريدون طبع مناولة وانو إجازة كاملة سقاكو عدينا وقوكو فيناول شيق وأديبه هو تلميذك كتاب أديبه ويقول وقول ليه إروه كتاب كان وري عني حقيقة كوري كتاب تؤديه وإذا ما أقدر كتاب كؤديه مركا لما شيء مدوى إنه سمية إنه ملكية وإذا كتاب كان قاضو أنا أسوري والنسخة هو شيء وأسوري وأصحن وري يقوري إياه إنه عاليه يركا سوقر وأنت النسخة كسقرة تكون مقابلة مركا تخبصته إنه يدي وكالتها يسوعي هدون تؤديه هو وعيشه معنوي ماله يرى العلماء تؤديه وإذا هو يقوري maruu gacanta ka saaro farahiga soo saar hay ka faa'iid waxba kama faa'iidin idan ki baa wax ma ka soo haray marka munaawala oo macal idan markay noqoto waa a'la darajaat ijaaza wax lagu wariyo darajaadkeeda waa mid ugu sareeyo waa darajada ugu sareeyo maxaa yeelay tacyiin kitaabku waa cayinaya tashqiisna waa u dhiibay marka tacyiin iyo tashqiis u haysta idan waa ugu daray marka waa a'la maratib al-ijaza munawalada oo idan kula socda iyo wal munawalatu munawaladi fayunawilu shiiqu wa udibahu ardaga kitaab wa yaqulu wuxuu leeyahay irwihi kitaabkan wari anni xaqayga ka wari fayaqulu tilmiidku inuu hada markuu gudbinayo fayaqulu ardagu wuxuu leeyahay anba'ana shiiq fulaan hebel ayaa ii sheegay lihi ma yahadathani lihi ma akhbarana حدثنا يخبرنا منا مدحاي الا انه كدر امي وصصعطه haduu yiraahdo aqbarana yahadathana waxay u baahan tahay ijaaza inuu ku daro ama munaawala laakiin anba'ana haduu kaligeed yiraahdo waa la fahmaa in ijaazata waa istilaah oo mutaakhiriin tuleeyay mutaakhiriinta waxay istilaahan u heshiiyeen xadiidki ijaaza aad ku gudbaydo ma hashiiqu kuma akhrin aduguna waxa weeyaan kuma aadan dul akhrin kaliya waxa haysataa waa idan وإن آدم إن حدثنا يخبرنا لكن مركز قدبيد آتر هذا أنبعنا قف كستو حديثي قانا أنبعنا هذا مركز مقلوب كقرنا إن إجازتها وحاو فيقول تلميذك وحليه أنبعنا فلان شو فلان نورهم وإن قال هدو أرتقو يرادو أخبرنا ونقبري فلا بد والله مارمان من إجازة أو مناولة لازم لا أصل في مدو وإنه قدره هدو أديكسدو لفظك أخبرنا وإنه يراد إجازة أما هدو يرادو
akhbarana waynu yiraahdaa munawalatan si loo fahmo hadii kaleeto shiiqi khabrid ma khabrina ma akhrin xadiidka hadduu akhbarana ku gaabsado kibiyay noqday waa ka been sheeg hal uma khabrin waa u idmo in la kala fahmaa marka maxay ilaahay hadhow tacaarud markuu yimaado waxa la rabaa wax lagu kala rajaxo kala xoog badan marka inuu ka been sheegay noqday uma xadiisin uma khabrin waa u idmay waa inuu cadeeyo marka waa inuu cadeeyo haddii kale inuu ka been sheegay noqday ijaazada khulaas ahaan afar loo qaybiyaa qayb midda koowaad martabada koowaad waxaa la yidhaahdaa ijaazatun likhaasin fii khaasin ijaazatun likhaasin fii khaasin waa in qof khaas ah loo ijaaseeyaa waana in kitaab khaasa loo ijaaseeyaa oo taasoo kale tusaaleed waxay tahay inuu yidhahdo shiiqii qof khaasuu la hadlaa ajaztu limuxammadin riwaayat alxadiid alfulaaniy xadiidka hebela inuu iga wariyaan maxamed i ijaasiyey marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa ijaasatun likhaasin fii khaasin waa ijaaso qof khaasa loo ijaaseeyey xadiid khaasna loo ijaaseeyey martabada labaad waxa ay tahay ijaazatun likhaasin fii caamin waa in waxay qofka loo ijaasayna uu khaasi oo qof gaara yahay laakiin waxa loo ijaasayna ay caam noqoto caam inay noqoto sida shiiqu inuu yidhaahdo kaleeto ajaztu limuxammadin fiir qofku u ijaasayna waa khaas an yarwiya cannii marwiyaati dhammaan xadiisan wariyo waa u idmay inuu iga wariyo u dareemay inuu aqoon badan u leeyahay oo u fahmi karo marka taasna waxaa la yidhahdaa ijaazatun likhaasin fii caamin waa in qof khaas ah loo ijaaseeyo axaadiis caam ah sida inuu yidhaahdo ajaztu limuxammadin an yarwiya cannii marwiyaati martabada saddexayda waa ijaazatun licaamin fii khaasin dadka wax loo ijaasaynaa waa caam laakiin waxa la ijaasaynayoo la idmayo mujaasu bihiga waa khaas ijaazatun licaamin fii khaasin kaan yaquula sida inuu yidhahdo kale shiiqu ajaztu lijamiici almucaasiriina lii dadka igu wakhtiga dhammaan waxaan u ijaaseeyey an yarwuu cannii alxadiid alfulaaniya xadiidka hebela inay iga wariyaan xadiidka hebela marka dadka wax loo ijaasaynaa waa caam laakiin waxa la ijaasaynayaa khaas oo waa hal xadiid maalan tusaale weeye taas waa ijaazatun licaamin fii khaasin sida inuu yidhaahdo kaleeto ajaztu lijamiici almucaasiriina lii an yarwuu cannii alxadiid alfulaaniya kaasna waa midkaas midka ugu dambeeya afraad araabic ijaazatu caamin licaamin ijaazatu caamin licaamin inuu wax weeyaan caam ijaaseeyo axaadiis ah uuna u ijaaseeyo caam dad ah sida inuu yidhaahdo kaleeto ajaztu lijamiici almucaasiriina lii dadka ila mucaasarooday dhammaan waxaan u ijaaseeyey an yarwuu cannii jamiica masmuucaati inay iga wariyaan dhammaan axaadiista aniga aan wariyey ajaztu lijamiici almucaasiriina lii an yarwuu cannii jamiica masmuucaati afartaas u qaybiya warkeedu waa iska badan yahaade fanniga musalax xadiida loo aadaa ee waa qadar yar ay ka soo qaataan usuuliyiintu maadaama waxay ictimaadayaan la rabo in xukunka lagu dhiso oo ayaga ay wax ku dhisayaan uu yahay alkitaab wa sunna kitaabka iyo sunnada inay wax ka sheegaan waa ku qasbay usuuliyiintu ee fannigoodii ma aha fannigii waa mustalax alxadiid loo aadaya ijaaso iyo baabkeeda وحكي وحا لغا شيغي عن ابي حنيفه وابي يوسف منع الروايه ورنت ديديده بهما بالاجازه والمناوله وحلو وريو هل كان وحو هادليا العلم غبل كميدا لغا شيغي اني ديدين اجازه iyo munawala in wax lagu wariyo abu xaniifa iyo ardaygiisi abi yusuf aan laga sheegay وحكي وحا لغا شيغي حكي وحو cabira kana sugna waa kala qaadeen
saasuu uga cabira markaa siiqatu tamriid وحكي وحا لغا شيغي عن ابي حنيفه وابي يوسف منع الروايه ورنت ديديده بهما بالاجازه والمناوله وحلو وريو لكن شرح فيري اي بالاجازه والمناوله وهذا منعغاس محمول وحا لغو حنبارا على غير العالم بما في الكتاب ابو يوسف iyo shiiqiisa ابو حنيفه waxay diidayeen waxay tahay kitaabka la ijaasaynayo waxa ku sugan qof aan fahmayn in loo ijaasayo taasay diidayeen waxay leeyihiin shardi waxa ah qofka kitaabka loo ijaasaynayo waxa ku dhex yaala inuu garana taasay diidayeen ma diidayaan qof gara kara kitaabka waxa ku yaala in loo ijaasayo saas ku wariyo ana sida jamaahiir cilmi ay ogolaadeen ma diidayaan laakiin waxay leeyihiin war shardi ha loo yeelo qofkaan aad wax u ijaasaynaydaa waa inuu shardi waxa ah waxa aad u ijaasaynayda qof fahmi kara inuu yahay oo dadkii saas wax ugu gudbi kara saasay leeyihiin shardigaasay dhigayaan ma aha inay leeyihiin bataatan ba ijaaso dhan wax laguma wari karo munaawalo dhan wax laguma wari karo ma dhahayaan marka shardigaasay u dhigayaan waxay diidayaan qofan kitaabka waxa ku sugan aqoon sida usuuliyiinta xanafiyadu ay nasgareeyeen laakiin qofka caalimka kuwa waxa kitaabka ku yaala waa bannaan tahay in wax lagu wariyo ijaaso iyo munaawalo labadaba waan ogoliyay ولا تجوز ما بنانا الرواية ورين بقوله بسبب قول شيق قولك سيرتنا وكوريو هذا الكتاب كتاب كان سماعي أي مسموعي حديث كان مقلي كميدي هدي شيق يرادو كتاب كان أنا وريو هو لن بكوريو لكن مطبه وكو إتمي فيه وكو إتمي مطبهن كريه وأوقف وحي حد كتاب كان مثلا وحي صحيح المسلم كان أنا وريه هبلا كوري من سنة كيوبا وشاوي سنة كيسا كوريو يقورنا مطلي وما أنا أخرين أرتقنا ما أخرين هذا المطلي كان حدثني الشيخ فلان انت سنة ثقات مطلي كان سببت أوحى دعكر تشيقه ما دام وصفوا إدمن إنه خلال أبي هاي سنة كان أما كتابك كوتشير هدو مركا وإدمن لها خلال كاسو شيء له لكن ما دام وصلوا إدمن لقى عبصانيا ورميي سوما دعكر إنه خلال كأبي سابتو إدمن ديدي marka inuu u sheegay kaliya uga wari karo hadhow walaasi markuu ka warina haduusan u aqrin ardaguna uusan shiiqa ku dul aqrin ijaaza markuu wax ku warina waa in idan ay haa ijaazada asal waxa waa idankaas hayna inuu kitaabka khalal ku ogyahay dhacda sababtaas uu idmi diiday markaasuu wala tajuus ma banana ar-riwaayatu wax warin bi qawli shiiqa qawlkiisa sabtiis lagu wariyo uu yiraahdo shiiqu hada al-kitaabu kitaabkan samaa'i ay masmuu'aati ahadiith aan maqlay way kitaabkan بدون إذنه شيق إذن كيس اللعنتين أو يرهدو فيها في الرواية أو إذن لها إذن كي الرواية إذن لها أسدون إذن إنو الشيخ قبره ما هو ركره بدون إذنه إذن الشيخ شيخ إذن كيس اللعنتين أو يرهدو فيها في الرواية الإذن ولا وجوده ولا بسبب وجوده أردك هريدي سسربتنا كما وركره بخط شيق قرال في سوء هاي تمام مسألة الوجادة لهذا وجادة بكسر واو قال لهذا مثلا أرتق يوحو هذا الشيق قد سوء يكان هاو حقيقي كرو هذا ما بيكرو حدثني الشيخ فلان ما بيكرو كما وركرو قرال كشيق يكان حديثك قرآن هذا وانت كلمة سنة كيلة شيقت كما قاعدة كرو ما كقاعدة كرو maxaa yeelay maadaama shiiqu u aqrin asaguna uusan shiiqa ku dul aqrin waxa soo haray waa ijaasana ma haysto ijaasana macnaheedu waa idan ma haysto marka wuxuu kaliya dhigi karaa wajadtu bi khaddi fulaan ha qoraalka hebel waxaan ka helay kada wa kada intaasuu ku warina hal la garto inaan loo idmin inuusan shiiqa ku dul aqrin inaan shiiqu u aqrin hal la fahmin intaas waa sheegi kara wajadtu bi khaddi fulaan كذا وكذا قرال كي شيخ هبل او قران اقان ان ساس كاركاي انت سوري لكن كما وريك حدثني ولا اخبرني ولا انباني من مديكم كما وريك مركز ولا وجودي ولا بوجودي هلدي سنه كما وما بنان انه كو وريا بخدي شيخ قدكي سي او هلي بل يقول وحليه وجدت وحن هلي كذا كتاب هبلان هلي ما حديث هبلان هلي ساس وإنه يرادا وجدت وان هلي بخط فلان أولي
hebel qadkiisii iyo qoraalkiisii kada wa kada saasay saasan ka yahay waa mas'ala kale taasna waa ka gudubnay wa mataa waqtigii wajada uu helo samaaca xadiidkii uu shiiqa ka maqlay bikhadin qoraalna uu ku helo qoraalkaasoo yuthaqu bihi lagu kalsoon yahay wa qalaba uuna ka qaalib noqdo calaa dhanni malihiisa rawaahu waa warinaa wa in lam yadkuru yuusan ba xasuusane khilaafan xaalan khilaafayno liabi xaniifa tana waxay tahay xadiidu shiiqa ka maqlay shiiquu xadiid ka maqlay xadiidkii waa halmaamay hadhow xadiidkii qoraan uu helay oo uu hubo waa aqriyey waa yaqiinsaday xadiidkii macnaha qalabatu dhanni yaqiin maaha qalabatu dhanni dhannigiisa gaalib waxa ka noqday xadiidkii waa sidii aad shiiqa uga maqashay hadhow caadi uga wari kara akhbarana muxadithan leey waa ku kalsoonaaday awalna hadda waa haysta wuxuu ku wariyo samaaci hore la ictimaada wijaadadan tame maaha marka xadiidu shiiqa ka maqlay ama kitaabu ka maqlay markuu ka maqlay waa ka lumay lafdigii xifdigii hadhow qoraal uu ku kalsoon yahay inaan xaraf lagu darin xarafna ka maqnayn ee siduu shiiqa uga maqlay ah oo markuu aqriyay soo xasuustay uu helay khalaas waa warina wa mataa waqtigii wajada uu helo samaacahu xadiidkii uu shiiqa ka maqlay samaaca waa masmuuc xadiidkii uu shiiqa ka maqlay weeye bikhadin qoraalna uu ku helo qoraalkoo yuuthaqu bihi lagu kalsoon yahay wa qalaba ayna qaalib ka noqoto calaa dhanni malihiisa qalabatu dhanni waa asal wa qalaba uu qaalib ka noqdo calaa dhanni malihiisa xadiidkan maxaa qaalib ka noqday wa qalaba calaa dhannihi dhannigiisana uu qaalib ka noqdo annahu samica minhu inuu kanu yahay xadiidkii uu shiiqa ka maqlay annahu samica minhu inuu kanu yahay xadiidkii uu shiiqa ka maqlay saasaa qaalib ka noqotay hoos xaashiyada wuxuu leeyahay nusqada makhduudada oon kitaabka ka taxqiijiyey sidaana ku qoran laakiin nusqooyinka oo matbuuca ah waxaa ku qoran waqalaba calaa dhannihi annahu samicahu saasaara la socotaba waana fiicanta annahu samicahu inuu ka maqlay jaasa lahu riwaayatuhu waa u bannaanta inuu wariya wain lam yadkuru yuusan xasuusan xadiidka marka hore ma xasuusanayn laakiin markuu helay waa ku kalsoonaad inuu yahay xadiidkii laakiin awal maba xasuusanayn walam yadkuru saas wey wa mataa waqtigii wajada uu helo samaacahu xadiidkii uu shiiqa ka maqlay bikhadin qoraalna uu ku helo qoraalkoo yuuthaqu bihi lagu kalsoon yahay wa qalaba calaa dhannihi malihiisana uu ka qaalib noqdo annahu samicahu saasaa meesha ugu jirta rawaahu xadiidkaas waa warina wain lam yadkuru yuusanba xasuusanbe waa warina qulnaa saasaan leenahay khilaafan xaalan khilaafayna liabi xaniifa abi xaniifa se wuxuu leey ma bannaana wuxuuna leeyahay bal sharaxa fiiriye meeshaan faa'iido masale muhiima ku taallee oo weliba annaga aad noo qusaynayde xayfu meel qaala uu yidhi abuu xaniifa laa yajuusu daalika arrinkaas ma bannaana qiyaasan qiyaasasho cala shahaadati markhaatiga looga qiyaasana fa innahu qofka loo wajada hadduu helo shahaadatan arrin uu markhaati ka ahaa bikhadin qoraalna uu ku helo oo fa shaka uu shakiyo wa taradada fiiha uu ku taradudo laa yajuusu lahu uma bannaana an yashada inuu ka markhaati kaco arrinaad ka markhaati ah yuu leh abuu xaniifa arrinaad markhaati ka aheed guuray aheed ganacsiyay aheed guri la kala gatay iyo boosay aheed 20 sano ka hor aheed hadda waa lagu yidhi kaalay markhaatiya lagaa rabaa maalin heble ma xasuusataa markii laguu soo yeeray guriga la kala gadayey war ma xasuusto waxay ahayd fiiri qoraalku waa kanaa nootaayadu qortay kaasaad fiiri iyo waagii saxti maalintii say u ekeed maalintii say u ekeed wixii laakiin iyadii tahay waad ogta laakiin ma soo xasuusan kama markhaati kaca karuu yidhi abuu xaniifa fashaka wataradada fiiha laa yajuusu lahu an yashada inuu ka markhaati kaco liannahu laabudda waa laga maarmaan min aljasmi in la gooyo iyo walcilmi ogaal marka wax laga markhaati kaca wa haadaa warkan abuu xaniifa daciifun min wajhayni laba dhinacu daciifba ka yahayba koow alawalkan wajka koowaad anna shahaadata markhaatigu tasixu waa ansixee ictimaadan cuskasho cala alkhadi qoraalka la cuskanaa qoraalka almawfuuqi bii lagu kalsooyi dadka hadda markhaatiyaalka loo qoray marka wax la kala gadanaa baabuurta guryaha boosaska
ee nootayooyinku qorayaan 30 sano kadib waxaad u malaynaa maalintii uu soo xasuusanayo ma soo xasuusana laakiin qoraalka hadii la hor dhigo oo leeyahay maalintii idlahay qoraalkan adiga maye oo yaqiiniyo خلاص waa ka marqaati ka ahado walaal ana marqaati ka aha ana marqaati ka aha inuu gatayna laga gado laakiin qadka waa in lagu kalsoonaado waa in lagu kalsoonaado warqadda nootayada وإن لم يتذكرها أسأل يوبا صح حسوسا سوى قد الآن يوبا حسوسا هدو ربو لكن هدو كوكر صنع بقراء كانوا صحية أسأل لغا قرأي وأكو مرقاتي فرا على إحدى الروايتين اللي بعد الرواية إمام محمد متكملة وانا الروايات اسمها وحكا له هذا مرقاتي كان لقرأي يعني نعرف كل يلا يمال رواية الاعتماد هو واللي يرادو وهو قفك هديق ورقد أو كوكر صنع وحن أسأل لغا قرأي هبل كقطي مرقاتي أتاها كان سورك صار صحيح مكاسو صحيح كوشيد صدق سنة كدب أنت لو سوي يرى لي مرقاتين كهد ما نتوه بالجدناي اللي كجدناي ولا سوى كمان جدني وكان جدني قرآن كي الحقيقي إنه حقيقي هي يوسف بس واحد سوسر وينه مرقاتي فرا وليه تمام وينه مرقاتي فرا وأنا هالكاس منه نعرف هذا المدة كل يرى كرا تذكر صدق سنة كهر وحيد دعي أكثر كود ما حسوستان تذكر مسكح لما تفعل كده إنه كمان يصير واحد ضرب وحيد دعي سبور كهين تذكر ضعيف ويسكت الثاني من كلامه ضعيف وكيه وركب حنيفه ان الشهاده تسيد دبا مرقاتيو اضيق وكعيري بدنت من الروايه ادي وعيري بدنت مرقاتيو والروايه دي لسكما قياس الشهاده لانها شهاده اكد وكعدك بدنت منها الروايه وبينهما الروايه هي شهادتنا بلحيودان فروق فرقيال هذين كثيره فربنا فروق فربنا هذين ومثلا الروايه مذكر يا مؤنث اسكم الحديث كما كلا ورينا مرقاتينا اسكم معه مرقاتي اسكو ميد ما روايه تعدد وما شرطي هل قف الدور يثقاد ولا قادنا لكن شهاده تعدد ولا شرطيه قاروا افر قاروا لبو قاروا من iyo laba gabdhood qaar hal qof xataa wala aqbala marka furuuq badan u dhaxayda furuuq badan ayaa u dhaxayda fayamtani alqiyas marka qiyaski waa reebtoonana hayla qiyas ma al faariq lama ogola labada shay iska qiyaasay waa isku mid noqdaan ka soo matni وإن شك هدو شكيو فلا يرويه مورينيو هدي حديث كان قرال شيخو أول كم مغلق قرالو كوهلي وشكي سيدان حديثكم معها حديثك ميهي مركز موريكر مركو هلي أو أقريي وإنو كوكر صنع بحديثكم حديثكي وشيخ كم مغلق لكن مركو أقريي كدب هدو كو شكيو إنو حديثكي ما كوريكر إلا واحد رواحة أتكورين إذا شيقة إني النقطة قطع يقين أما غلبة الظن لما تصمدوا إني النقطة غلبة الظن وإن شك هدو شكيو فلا يروي عنه كما ورينيو ولذا سيستناد دي رسيدي ده خاوية شيقة وحا أكورنا وحي يرقى شك يبو صاقل وما بنانا وحي تصالو كينان علماء تصالح من شيقو أكوري سقاشا يسقال حديث وأحفظي وانا قرطيبا من شيقو كانوا كوري هالحديث واقرت لكن هل كي حديثة كدح قلي سقاشي وهو كدح قلي ما لك لا صارك وهو كريه يقين سيهي سقاشا إيا سقال حديثة كمت إنو شيغيل كمغلي هل حديثة كمت أنا وشيغيل كمغلي ممنوع ويبقوك حديثين وريه هل مت كما وريكم maxay mid kastaba waxa shaki ku jira inuu heel ka maqlay mid kasta xadiidkii uga dhex darmo خلاص boqolkaas asagu ha ku dhaqmo laakiin qofna uma gudbi karo sida riwaayada loogu dadaalo ajaa'ib leh xadiid ya faqeenu waa ilaahay ku ilaaliyo marka waxa shaki haduu soo galay illa kidbi hadaa tiraahdo xadathani fulan xadiidkan ii sheegay مرق اوجد انه كو شيغay inuu kii yahay in kalma kala taqaanin iftikidiyadu qasad marka lama ogola marka haduu shakiyo waa joogsanay wa in ankara shayku haduu inkiro al hadith hadithka wa qala ila la adkuru ma xasuusto lam yaqdah fi rawi ardaga ka wari ma dhaawacay arinkaas bisaladaana waxa la yiraahdaa man hadatha wa nasiya baab lama uga hadlaan culimada mustalah hadithka قف حديث انت وري اسغ halmaamay sheekh hadith ka wariday markaad wariday oo sheegtay sheekh loo tagay sanad caaliya in la raadiyo la doon markaas uu yiri ma xasuusto
labaa loo kala qaadaa inuu jasmiyo oo yidhaa igama warin ama uu yidhaa waa igu been abuurta iyo inuu yidhaa anugu ma xasuusto labadaasaa loo kala qaadaa haddii uu yidhaahdo ma xasuusto laba faa'iiday keenaydaa mid waxay tahay shiiqana qadxi kuma ahan oo kuu halmaamay la dhihi maayaan wax laga qaadan waa kaas halmaamay xayla nisyaanoo dhan aa mucarad lilnisyaan ah insaanoo dhan waa mucaradun lilnisyaan taas waa mid ardaga ka wariyeyne qadxi kuma keenaydo shiiqiiba ma xasuustay halkuu ka keenay la dhihi maa xayla waa fiqo oo jasminaya asagu maadaama uu fiqanaya uuna jasminayo shiiqu waa halmaama lele asna waa xifdi taas marka labadooda midna qadxi ku keenime waa faa'iido tan labaadna xadiidka jamaahiiru ahlicilmi waxay dhahdaan waa la qaadana waa lagu dhaqma sida ibnu salaaxba muqadimada uu ku sheegay xadiidkii la dhihi maayo shiiqii hadduu halmaamay ardaga saa looga qaada asal male xadiidku yihi ardaga shiiqu waa soo maray xadiidkan ardagan asaga xaqiijinaya inuu shiiqa soo maray shiiquna waa halmaamay xadiidkaas waa xujo sharciya waana la qaada waana lagu dhaqma taas waa goorma waa marka uu taradudo shiiqu maxaa soo haray hadduu jasmo yidhaahdo ma weyn xadiiskaas ama uu yidhaahdo waa iga been sheeg jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen faa'iidadii hore waa taagantahay oo shiiqana qadxi ku noqon ma ardagana qadxi ku noqon maxay labadooda mida ay ka qaldanta lamana yaqaan mid weyn midkoodna mid ugama ooreysan maadaama labaduba laba fiqa ay yihiin laakiin xadiidka shiiqa hadduu yidhaha waa iga been sheegay xadiidka la qaadanahi jamaahiirtu mareen culummo yar oo uu ka mid yahay maxamed axmed shaakir ayagu waxay mareen laasim waa la qaadaan tacliiqa uu ku leeyahay alfiyat suyuudiga uu ku sheegaya maxamed axmed shaakir wuxuu leeyahay maya fiqa soo ma ahan shiiqu waa halmaamo lagu xukminaya waa la qaadana saasuu leeyahay laakiin jamaahiirtu waxay maraan inaan la qaadanayn sidaasay maraan hadduu jasmisho markaasuu yidhi fa in ankara shayku hadduu inkiro alxadiida xadiidka wa qaala uu yidhaahdo laa adkuruhu ma xasuusto lam yaqdax ma dhaawacayo lam yaqdax ay fi raawi canhu ardayga ka warinayo ma dhaawacayo oo qadxi ku noqon ma arrinkaas ku noqon ma wa manaca alkarkiyu karqi oo culummada xanafiyada ka mida waa diiday minhu min qabuulihi xadiid shiiqii inkiray in la aqbalo waa diiday wa manaca alkarkiyu karqi oo culummada xanafiyada ka mid ah ee usuuliyiinta waa diiday minhu min qabuulihi xadiidka shiiqii inkiray in la aqbalo waa diiday asagu wuxuu yidhi see loo aqbalayaa wuu yidhi farac weeye ardagaan faracaanuna wuxuu tabac u yahay asalka xadiidku wuxuu sugnaanaa marka asalku sugnaado ee asalkiiba hadduu inkirsan yahay ama uu taraduday wuxuu leeyahay khalaas ma sugnaa karo faracu laakiin jamaahiirtu way aqbaleen waxayna diideen faraca cadaaladiisa waxay yidhaahdeen faraca cadaaladiisaa keenayda inuu run sheegayo asalka taradudkiisana ma anfi karo mar haddii faracii jasminayo jasmigaa laga hormarinaa taradudka kaas ayaa laga hormarina waana dhici jirtay wakhtigii salafka inta shiiq xadiis laga soo wariyo in hadday markii loo tago uu yidhaahdo ma xasuusto waa dhici jirtay tusaale waxaaba ka mid aba xadiidka oo abu daawuud iyo qayrkiisba ay wariyeen cabdilcasiis ibnu muxamed addaawardiy wuxuu ka wariyey rabiicata ibnu cabdiraxmaan rabiicatu ra'yi can suhayl ibn abi saalix can abiihi can abi hurayra ana nabiya sala allahu calayh wasalam qadaa bilyamiini maca shaahidi xadiidkaas cabdicasiisa wuxuu yidhi fiiri cabdicasiis yaa xadiidka u sheegay rabiica ayaa u sheegay rabiican ayuu ka soo wariyey suhayl marka badanaaba salafku waxay ku dadaali jireen sanadka caaliga sanad caaliga waxaa la yidhaahdaa inta nabiga aad u jirto inaad uga dhowaato maalan hadda marka uu cabdicasiis uu ka wariyey rabiica nabiga asaga maxaa udhexeeya waxaa u dhexeeya rabiica iyo suhayl ibn abi saalix iyo abi saalix oo suhayl aabbihiisa iyo abu hurayra afartaasa udhaxayda isagii nabigii wuxuu rabaa ba hal tilaab inuu kor u qaado oo asagii nabiga saddex u dhex marto sanad caaliga saasaa la yidhahda markaasu cadadku yaraado wahmigaa yaraana markaasaa waxaan u tegayuu yidhi suhayl te ka gudbay shiiqaygii suhaylaan u tegayuu markaasaan u sheegay oon idhi rabiica iiga kaa sheegay xadiidkaas suhayl wuxuu yidhi ma xasuusto ma garanayaan xadiidkaas
kadib dib ugu wari jiray wuxuu dhihi jiray rabiica wuxuu aniga iga sheegay inaan anigu aabbahay uga sheegay saasuu xadiidka ku wari jiray suhaylkee kadib xadiidka warina awal isagaa laga wari isagu waa halmaan kadibuu wuxuu ka qaadanaa ardaygiisa markaasuu leeyahay rabiico ardaygaygii wuxuu iga wariyey aniga siduu asagu sheegay anigu inaan aabbahay ka wariyey khalaas sanadkii dib mar kale u soo mara laba goor marka mara asaga laba goor mara marka waa dhici jirtay mana ku noqonayda qadri wallahu subhanahu wa ta'ala